السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا لها مسلمين تدمان تين جوبل بوجوكتين إن هذا النبات كهاتان كعاف ما تقبتان أيان إذين رجين هنا وحكوسو جن هاي طولة معلمين أكو تعالى اسمه ملك جارسة وأنا هري إذين كسو وريني دكس القرآن الكريم كا أو boqolaal caruur ah ay markaasii wax ku bartaan kuwaas ay soo gujira war heer guura ah oo xoolahoodii ka soo dhamaadeen markaasii magaalada soo galeen iyo waliba kuwa agoon ah kuwa yatiim ah hooyo iyo aabba lahayn kuwaasi oo meeshan fi sabiilillah wax ku barto oo macallimiin isxilqaamay kitaabka quraanka kariimka ay baraan hadaba caruurtani ayaa waxa ay ku sugan yihiin haata wax ku akhristaan goob aad u dayacan oo markaasi dulduleesha oo dadka reer miyiga ay gacantooda ku sameeyeen taasi oo halis u ahayd ilmahan in ay ku dunto markaasi qabowga iyo cadceedana aan ka celin karin mahadihaa idinka gaadhe guryahan aad aragtiin dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee adduunka ku kala sugan ayaa bilaabay halka ay marahayaan waad aragtaan hadaba walaalihii muslimiinta ahaa waxaa la idinka baahan yahay guryahan halkan taagan in aad ka sii qaadiin oo aad sii dhammaystirtiin si ay caruurtani muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee meeshan dayacan wax ku akhrista ay halkaa uga soo wareegaan oo guryahan ay kitaabka qur-aanka kariimka ku bartaan halkaasi oo ahayd meel ay halis u yihiin habeenkii oo caruurtan wax bartaan in waraabuhu uu ka siibto salaada subax ay soo ka lahaana halis ugu jireen qaniin iyo welibana abeeso walaal wax ku soo darso oo ilaahay dartii sadaqatul jaariye la soo bax meeshana wax ku soo darso dhammaystirkeeda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intii macallinka uu shawaadka uu sheegay weeye waxaad aragtay iyo wax lagu sheegay way sii kala fiican yihiin nin walba indhihiisu ku arkaa marka walaalaha muslimiin dad muslimiin way mahadsanyihin meeshan kitaabka ilaahay yaan isku baraa marka taxfiid ilaa waqti soo socdi marka ayaan ku hayni maxogaad adiga layacaadkiis way iska badnaayeen waxaad la soo koobi kara maaha laakiin alxamdulilah hadda dad muslimiin ayaa qaba fiican ka geysteen haddana marka inay sii ziyaadeen ay sii dhammaystiraan ayaan ka codsanayna wadaadihii meesha guriga u khidmaynay ee la xarminaya maxamed faarax sharci marka inaan waxba loo haynin wixii ay hayeen ay geliyeen haddana meeshii uu darneed uu mari haya waxbana aan loo haynin marka ayay noo soo gudbeen marka haddana dulahi raa marka dadka muslimiinta ha ka qayb qaataan inaan noo dhammaystiraan ayaa aad aan u jecelna kusoo dhaweynayna wixii macnaha ayaga ay soo gaarsiisay ay u soo dhiibteen ayaga noo soo marin marka way macnaha ku dhiseen way ku hagaajiyeen marka haddana meel fiican buu mari haya marka wayna soo gaarsiyeen amaanada ayaga si fiican bay ay u guteen